guddida mashruuca waddada ceeldaahir ceer gaabo ayaa guddoomay lacago ay ugu deeqeen waddada jaaliyadaha Australia iyo jaaliyadda Maakhar ee dalka Denmark. Lacagtan oo dhan $10,000 ayaa qayb ka ah wajiga labaad ee shaqada dhigidda laamiga oo bisha 12-aad la bilaabayo. Wakiilka jaaliyadda Australia Mukhtar Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo isna wakiil u ahaa jaaliyadda Maakhar ee dalka Denmark ayaa si rasmi ah lacagtaasi u wareejiyey guddida dhismaha waddada ceeldaahir ceer gaabo. Iyaguna dhankooda waxay u mahadceliyeen jaaliyadaha isxilqaamay iyagoona ku baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato dhismaha waddada ceeldaahir ceer gaabo oo xilligan gelaysa wejigeedii labaad. Anigoo ah Mukhtaar Maxamuud Ciise oo ka socda jaaliyadda Australia, waxaan maanta halka farxad noo ah in lacagtii reer Australia uu soo ururiyeen waddada ceeldaahir ceer gaabo, khaasatan dadka reer Puntland, jaaliyadda Puntland ee Australia. Waxaan maanta halka farxad noo ah inaan ku wareejino guddidii waddada ceeldaahir ceer gaabo oo u ahaa guddida maamulka haya iyo maaliyadda waddada mas-uulka ka ah. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaan caddaynaynaa inaanu ka guddoonay jaaliyadda Australia ee reer Puntland. Lacagtaas cadadkeedu uu dhan yahay 44,600 oo jeeggeeda haddana la ku wareejiyey isagoo uu nagu wareejiyey Mukhtaar Sheekh Maxamuud Ciise oo wakiil u ah jaaliyadda reer Puntland ee Australia. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii hantidan soo ururiyey ee muxsiniinta ah dhammaantood. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Cali Maxamuud Xasan, ahna xubin ka mid ah guddiga waddada ceeldaahir ceer gaabo. Waxaa farxad ii ah inay ii soo wakiishaan jaaliyadda Denmark, jaaliyadda Maakhar ee Denmark, inaan ka gudbiyo lacagtii ay ugu tabaruceen waddada ceeldaahir ceer gaabo oo dhan $10,000, taasoo ah markii labaad oo ay lacag soo diraan. Lacagtaasoo aan ku wareejinay waddada oo akoonkeeda ku dhacday ayaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa jaaliyadda Denmark iyo jaaliyadaha kaleeto bixiyey lacagahaba. Jaaliyadda Maakhar ee Denmark lacag $10,000 ah ayay waddada ugu tabarruceen. Meeshay ka bixiyeen horta Allah u barakeeyo. Waxaana loo baahan yahay maanta keliya inayn hawsha ahayna ay hawshii ay weli sideedii inuu ugu taagannahay waddadiina. Insha Allah waqti dhow waa la bilaabayaa, haddii Ilaahay idmo bisha dambeeta, haddii Ilaahay idmo dhammaadkeeda ama dhexdeeda, haddii Alla idmo. Intaa markii aan ka gudbo maanta, de halkan waa farxad. Lacagtaas ay jaaliyadda Denmark bixisay iyo lacag kaleeto oo ay bixisay jaaliyadda Australia, runtii aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa. Runtii waxa weeye farxad gaar ayna gelinaysaa. Cabdiqani Boos, SBC Boosaaso. Anuguse waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa $2,500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.